ee runtii waxaan yar oo kaftar ku daraya odayaal baa halka waxay yiraahdeen wasiirkayna la jooga miyaynu oran karaynaa wasiirkii reer miyiga horta waxaan idin sheegayaa boqolkiiba lixdan dalkeenna dadka ku nool waa reer miyi ee run ahaantii caawa waxaynu isugu nimi waa saagootintii soddon guuradii 18-ka May waa sii saagootiyeynaa waajibaadkeen iyo shaqadeen shalay baynu gudannay wax la soo koobi karo ma ahayn waxaan filayaa waxaan maragma doontaa inaynu lambarwan ka qaadanay gobollada somaliland oo dhan waxaan xiriir la sameeyey guddigii qabanqaabada 18-ka May meel walba waa layna ka daawaday ammaan bay inoo soo jeediyeen wixii muuqanayeyna waxay ila tahay oo la sameeyey maaha wax muxuu ahaa ii sheeg caad ku jirta ee runtii waxaan yaroo kaftar ku darayaa odayaal baa halka waxay yidhaahdeen wasiirkaynala jooga miyaynu oran karaynaa wasiirkii reer miyiga horta waxaan idin sheegayaa boqolkiiba lixdan dalkeenna dadka ku nool waa reer miyi marka dadkaa tirada badan iyo xoolaha faraha badan ayaan xukumaaya sidaa ogaada intaas waa iska kaftankii waxaynu halkan salaan uga diraynaa diiran madaxweyneheenna qaranka muuse biixi cabdi waxaynu hambalyo iyo salaamo u diraynaa ciidamadeenna qaranka ee gobolka sanaag noocii u ahaataba waxaynu hambalyo iyo bogaadin u diraynaa wasaaradihii kala duwanaa ee goobta soo bandhigay wax aad looga yaabay waxaynu si gaara ugu mahad celinaynaa raggii qabanqaabada ku soo jiray muddada 2 bilood ah ee runtii waa aada iyo aada wax loogu istareexo wax loogu muxuu ahaa ii sheegeenay loogu farxo aada iyo aada bay u mudan tahay ee runtii reer sanaagow waxaad nasiib u hesheen horta waxaan filayaa waa markii koowaad oo guddoomiye reer sanaaga laydiin soo magacaabo waxaa kaloo isaguna jooga nin reer ceergaaba oo maayarkii oo muxuu ah raggii waaweynaa ay tahay haldoorka iyo duqa waxaan filayaa waxay idinku hagi doonaan waa nabad iyo horumar waxaan leenahay dhammaantiinba gacmaha idinku haysaysta halala shaqeeyo saraakiisha ciidamada iyaga ruuxadoodu waxay ka soo jeedaan isla gobolka sanaag waad garan kartaan turaalahooda dadaalkooda shaqadooda ay qabteen iyo sida aadin may loo xoojiyey oo loo muujiyey muxuu ah munaasibadeeda ee run ahaantii tarabuunka keliya ee shalayto salaanta lagu qaadanayay wuxuu ku yaallaa gobolladeenna dalka caasimadda oo keliya waxaynu ku dhiseen muddo 15 cisho gudahooda aada iyo aada bay ugu mahadsan yihiin iyaga ruuxadoodu waxay mudan yihiin shahaado iyo sharaf lagu guddoonsiiyo madasha aada iyo aada bay u mahadsan yihiin run ahaantii dee waxay ila tahay institutionada loogu talagalay inaynu caawa guddoonsiino shahaadada baynu guddoonsiin doonaa inta kale oo aan nasiib u yeelan caawa inay qaataanna waxaan filayaa dadku ma kala dhicin waxa weeye inta kalena niyaddaa loogu hayaa wixii ay qabteen iyo waxay soo bandhigeenba aada iyo aada baad u mahadsan tihiin waxa weeye caawa waxaynu soo gabagabaynay oo saagootinay 18-kii May aada iyo aada baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum.